هيئة مارينتا موسيبوين كقرن كالصوماليات الصدمة أيام ما أنت قرقار الدواء وحي قدرتي مقالة الأسعارات يا حرونتا قبل كالصول هالكاسي أو سد حديد تضباد يقودن بيسي هاي كالسعودين دقالو يدو قيمة صفي قصاري السوق جرد مشي الدواء مدى حقيب تعافيمات كحرونتا هولقل كدق دقاي هيئة مارينتا موسيبوين كقرن كالصدمة دكتور عبد الله موسى أحمد أو ورباهين تاكلها اللي يقرون كدياردها يا مقالة مقدشو أي واحد وشيء إن يظل فلنا يا أمر كي قدومي محمود معلن عبد الله إن ديارت سيدا قرقار دواء ودرينا مقالة الأسعانو ده ما أنتو أي تاريخ دو تاي سدح ذا بيشا ماتش لابكن لباتني سدح أنا قو فلنا إن أمر كي قدومي هيا دا مارين تمسيبو إن كقارن كا مدن محمود معلن وحان هل كان كدرني داق سيقود كاكو بنتاي داووين كنوعيد دو كالدوان ولوغو تلقالي كوا أمرجنسيغا kuwaasoo lageynayo deegaanka laascaanood oo dhawaanahan ay ka jireen shaqaaqo runtii hay'adda maareynta masiibooyinka waxay u diyaarsan tahay meel kasta oo wadanka ka mid ah ee dhibaato ay ka jirto inay u gurmato waxaan halkan uga mahadcelinaynaa la taliyaha gudoomiyaha baarlamaanka la taliya Cabdicasiis oo hawsha isku dubaridkeeda iyo fududeynteeda qayb weyn maaragtay ka qaatay runtii waxaan sidoo kale maxaa la yiraahdaa halkan uga mahadcelinaynaa dhammaan intii nala fududeysay shaqadan ay ugu horeeyaan tiimka wasaaradda gargaarka ee dowladda Puntland oo ayagana maaragtay howl weyn iska xilsaaray hay'adda maaraynta masiibooyinku waxay mar walba diyaar u tahay u gurmashada shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan la taliyaha gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Cabdulaziz Mukhtar ayaa dhankiisa ka hadlay gargaarkan daawada ee loo diray magaalada Lascaanood waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa gudiga maareynta masiibooyinka qaranka waxaan kala mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo gaar ahaan sida ay noo garab istaagtay annaga dadka iyaga oo halka ku dhimanaya dhaawacyada iyo dhimashada ku badan waxaan ugu mahadcelinaynaa ummadda Soomaaliyeed gargaarkeena ay garab taagan yihiin waxaan ugu mahadcelinaynaa iyo hay'adda oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo maxaa kala dowladda Soomaaliyeed oo mahadcelinaynaa diyaaradan ayaa sidoo kale magaalada Lascaanood waxa ay ka soo daabuli doontaa dadka dhaawacyadu daran yihiin kuwaasi oo la keeni doono magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loola tacaalo gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa horey u ballan qaaday in hay'adda sodmaha ay sameyn doonto wax waliba oo lagu gurmanayo shacabka ku dhibaateysan magaalada Lascaanood hay'adda sodmaha ayaa horaantii todobaadkan sidan oo kale doonisay shaxnad gargaar ah iyo gaadiidka nooca gurmadka degdega ah waxa ay ka dirtay degada magaalada Muqdisho si loogu caawiyo shacabka xarunta gobolka Sool si kastaba dagaalka magaalada Lascaanood ayaa dadka ku dhintay waxaa lagu sheegay in ka badan 100 ruux halka dhaawacana lagu qiyaasay 600 maadaama duqeymo lagu beegsaday guryo iyo xarumo caafimaad Zakaria Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho